kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta caalamka ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkii xogsida oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. Barnaamijka toddobaadka waxaynu ku soo qaadan doonaa guddidii uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliland ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ansixinta asxaabta qaranka ee Soomaaliland. Guddidan madaxweynuhu magacaabay ayaa waxaa ka hor yimi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu ku tilmaameen xilligan guddida uu madaxweynuhu magacaabay aan loo baahnayn. Garyaqaano kala duwan ayaa su'aal geliyey sharciyadda guddidan uu madaxweynuhu u maray. Waxaana sidoo kale aynu eegi doonaa intaynu barnaamijkan ku guda jirno dastuurku muxuu ka qabaa guddidan, sifaha loo marayo, iyo shuruudaha ay buuxinayaan. Barnaamijka intaynu ku guda jirno ayaydu faahfaahin ku arki doontaan. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Soomaaliland. Guddida madaxweynaha Soomaaliland magacaabay ayaa ka kooban 7 xubnood oo kala ah: 1. Maxamuud Axmed Obsiiyo xubin, 2. Siciid Maxamed Cilmi xubin, 3. Muxyiddiin Yuusuf Ibraahim xubin, 4. Aadan Geedi Qayaad xubin, 5. Cabdalla Ibraahim Maxamed xubin, 6. Mukhtar Cabdi Jaamac xubin, 7. Maxamed Xasan Cabdi Bade xubin. Guddida diiwaangelinta madaxweynaha Soomaaliland magacaabay ayaa waxaa dhaliilo u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCD Faysal Cali Waraabe oo guddida ku tilmaamay mid aan xilligan loo baahnayn. Horta waxa weeye guddida saa loo sheegayo hadda waa dad ka soo jeeda xisbigiisa ayaa u badan yihiin baa imanka soo muuqata, laakiin intaanaynu shaksiyaadkooda u gelinba guddidan goortuu magacaabaya maaha waqtigii ururada la furayey oo xeerkeedi ma samaysna. Waxaa ka horreeya doorashooyinkii madaxweynaha ka horreeya, marka consobka o dhan baa qaaladaba in ururada guddiyaan magacaabo oo ururo u diyaar garoobo ayaaba qaalada. Shaksiyaad ka sheegaysaane arrintaaba arrin qaalada ah oo Soomaali halka lagu gelinayo, laana waqtian waxa weye waqtii doorasho madaxweyne loo diyaar garoobi lahaa, diiwaangelintii la qaban lahaa doorashooyinka. Marka ninkani waxaan uu wadaa waxa weeye Soomaaliland halkas ina qasanto, laakiin waanu ku badbaadinaa Soomaaliland. Waa sharci uu jiraa, waa sharci jira maxkamadaa soo saartay. Doorashadii madaxweynaha dastuuri baa taagan, isaga 13 noqonba bay ka dhammaanaysaa. Ururada waqtigoodii ha la gaadho way ka dambaysa doorashada madaxweynaha. Marka damac baa istusay, damacaasna Soomaaliland way ka tashan doonta. Laakiin waxay maanta inaanu 4-7 magacaabay aan waqti iska lumina maahe, waxa kan wey maa noo yaala dalkeegu maanta dhaqaalihii saa xun qabyaaliyii ay xashu galaal 4 sano sidaan dalkii usoo celinahay niyad wanaagii iyo wadashaqayntii mar hadduu saa u noqday Muuse uu dalkii saa u baabiiyo ka yeelinay inuu Soomaaliland baabiiyo, waanu qaadayna waxyaa options baanu haysanaa badan. Labada xusbi tala qarin baanu geli doonaa, waanu u tala badsanaynaa Soomaaliland waxu nin yeesha way ka weyn tahay, waanu ka tashanaynaa shacbi oo ka tashanaynaa shacbi wax lee diyaar garooba. Anagu sharci baan ku shaqaynaynaa, sharci baan qaadi maayo, anagu sharci baan ku shaqaynaynaa ma amaha sharciga ummad waxay dhigatay inaan ilaaliyo distoorka noo dhexeeya. Distoorka shuruucda dalka hadduu ka tallaabsado shaqsi buu noqon doonaa. Waa wax lama geli karo, bahal aan dowladda bahal aan sharcigeedii jirin aan la samayn waqtigeedii joogin. Sharci wuxuu sheegayaa 6 bilood ka bacdi ayuu sheegayaa may ka harsan tahay. Wuxuu sheegayaa sharcigu in deegaanka iyo wala qabto iyo doorashada ururada 3 doorasho baan iyobaa loo geli karaa si guud. Waa ta baarlamaanka, ta madaxweynaha iyo ta deegaanka. Xisbiyada toosa loo geliya sharciga ma sheegiyo. Waa waxuu samaystay uu doonayo inuu wax uu leeyahay soo saaro, taasan suurtageli mayse. Doorka ayaana kala qaymiya, haddii doorka ilaalin waaye madaxweyne noqon maayo. Cabdillaahi Daamur oo ka mid ah siyaasiin u ololeynaya in ururada la furo isla markaana ay maxkamadda sare ee Soomaaliland u xukuntay dacwaddii ay doonayeen ayaa u jawaabay Faysal Cali Waraabe, wuxuuna xusay in xilliga aan loo baahnayn in mucaaradku bilaabaan buuq siyaasadeed maadaama ay soo dhaweeyeen go'aankii maxkamadda sare ee Soomaaliland. Waxa weeye dawadood jaban waxa weeye sharciga ka hor imanaysaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa gar dabadeed guugunacay, maxkamad baa xukuntay iyo dastuuriga ahayd, iyaguna way soo dhaweeyeen, waana ku farxeen. Si weyn baana usoo dhaweeyeen runtii, oo aanay maxaafad ku weyn welibana la mid ah qoladeenan ururdoon siday uga farxeen oo kale ugu farxeen. Marka maanta procedurekan la marayo ee ah in guddigii la doorto ee guddigaasi baarlamaanka la mariyo la dhaariyo, iyagu ay shaqadoodii qabsadaan waa tii dee maxkamaddu sheegtay, xiriir labana sheegayey wax ku soo kordhay oo maanta laga didaa. Dee meesha khaladku dee xal iyo caawa soomuu bixine, haddii ay khalad u arkayaan inay u sheegaan markay maxkamaddu sheegto
sheegtay bay ahayd way ogolaadeen go'aankii maxkamadda ay ku aqbaleen waa si sax ah ay yiraahdeen in xirfoodiin 2011 in la fuliyo oo uu sidaa u shaqeeyo oo waliba doorasho toosa u rado galaan taa way soo dhaweeyeen marka de xisbiyadu kuwii uu miyaanay ahayn maanta hore soo dhaweeyay maanta waxa ay ka daba keenayaan iyo waxay tilmaamaysaa in wax ay go'deen ay tahay taasina waa ku dhibaato jiritaankooda iyo sharaftooduba ku dhibaato maya annagu horaan u sheegnay waxaan anigu siiba in badan caddeeyey doorashadan hadda arrinkan socdaa waa xaq dastuuriya weeye 10 sanaba mar in la furo ururada ayaa dastuuri ah marka taa iyada ah markay wax ku soo beegmaan waxay doonan ha noqdeene waxa weeye waa laga wada hadlaa waa la wada fariistaa horey somalilan uga dhaceen arrimo noocan oo kale ah waa la sameeyaa doorashooyinka waa la isku qabtaa waa la kala qabtaa ee waqtiga la isku dhaweeyaa haddii la doono qaar baa dib loo dhigaa taa wada hadal baa ka furan wixii mataqaanaa probleme yimaadee xagga iskajwalka ah iyada hadal baa ka furan hay-adana way leedahay arrinkaasi hay-ad baa u qaabilsan komishinka qaranka la yidhaahdo oo isagu doorashooyinka ilaaliya kaasaa u xil saaran wuxuu ku talin lahaana qaranku waa eegayaa arrintaa markaa in laga sii baqo waxaan hadda ool dee meesha kuma jirto haddii laga sii baqana waa in marka hore lasii sheegaayo la yidhaahdaa annagu sidaa ku geli mayna laakiin nimankani way ogolaadeen hotan waa hal qodob weeye waxa weeye waa in la diido furista ururada ama laga hadlo guddigan la magacaabay ama wax la mid oo ay maxkamadda xukuntay laga hor yimaado waa khalad waxa weeye waa wax dembiya waa waxaan wanaagsanayn waa wax conflict abuuraya iyo ishayn abuuraya aan jirin waa la wada socday qodobada markaa la rabo in laysku raacana waa intii ay maxkamaddu jidaysay kuwa la rabo inaan laga hor imanno waa intii maxkamaddu jidaysay weeye waanu dareensannahay in mataqaanaa xilli ay isa saaran yihiin doorashadii guurtidu tii ururada tii madaxtooyada waqtigu inuu ciriiri yahay in la kala guro loo baahan yahay la wada qabtana loo baahan yahay haddaba marka laga yimaado istuudiyooyinka xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka somalilan maxaa lagu xushaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee somalilan qodobka saddexaad ee dastuurka somalilan ayaa sharaxaya shuruudaha looga baahan yahay diiwaangelinta ururada waxaana ka mid ah kow dalka somalilan wuxuu yeelanayaa guddi guud oo madax bannaan una xil saaran diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka labo tirada guddidu waa 7 xubnood oo ugu yaraan mid ka midii sharciyaqaan yahay saddex guddidu waxay iska dhex dooranaysaa guddoomiye guddoomiye xigeen iyo xogaye afar guddida waxaa lagu soo xulanayaa shuruudaha hoos ku qoran b inuu muslim yahay tahay kuna dhaqmo diinta islaamka t inuu muwaadin yahay tahay da'diisuna ka yarayn 30 sano j inuu inay jir ahaan iyo caqli ahaanba u gudan karaan xilkaasi inuu inay leeyahay aqoon waxbarasho oo gaadhsiisan shahaadada koowaad ee jaamacadda first degree qa inaanay hore ugu dhicin xukun ciqaabeed oo kama dambaysa oo maxkamad horteed kaga caddaaday 5 sano ee u dambeeyey qodobka shanaad ee ugu dambeeyana xarunta dhexe ee guddidu waxay ahaanaysaa hargeysa waxaana ku yeelanayaan wakiilo gobollada iyo degmooyinka dalka guddida madaxweynaha somalilan magacaaba ayaa durba dhiliilo kala duwan loo jeediyey waxaana la sheegay in 7 xubneed ee guddida ay 4 ka mid yihiin xubno xilalka haya xisbiga talada dalka haya ee kulmiye xubnaha 4ta xilalka haya xisbiga kulmiye oo qaar yihiin taageerayaal qaar ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga ay ku jiraan ayaa kala ah kow maxamuud axmed obsiya waa xildhibaan hore oo ka tirsanaa golihii wakiilada ee xilka ka degay waana xubin ka tirsan xisbiga talada dalka haya kulmiye labo siciid maxamed cilmi waa xildhibaan hore oo ka tirsanaa golihii wakiilada ee muddo xilloodkoodu dhammaadeen waana xuban ka mid ah xisbiga kulmiye isla markaana ku jira golaha dhexe saddex muxuyadiin yuusuf ibraahim waa shaqaale dowladeed wuxuuna ka tirsanaa xafiiska komishinka la dagaalanka ayriska waana taageere xisbiga kulmiye afar aadan geedi qayaad waa xubin ka mid a guddidii hore ee diiwaangelinta ee muddo xilloodkoodu dhammaaday waxaana isna guddidii hore ka mid ahaa cabdilla ibraahim maxamed labadan mas-uul ayaa ku soo noqday xubnaha guddida diiwaangelinta ee muddadoodu dhammaatay saddexda xubnood ee guddida soo haray ayaa la aaminsan yahay inaanay asxaabta kale iyo xisbiga kulmiye midna saameyn ku lahayn waana midda shaki oo ku abuurtay asxaabta mucaaradka somalilan qaar ka mid a dalalka somalilan dhaqaalaha doorashada ka taageera ayaa warsaxaafada ay soo saareen ku sheegay in asxaabta qaranka somalilan ay kulan ka yeeshaan sidii ay jadwal laysla ogol yahay ugu heshiin lahaayeen doorashooyinka kala duwan ee dalka kusoo foolleh sida ay u soo kala horeynayaan han daawadayaal barnaamijkii xogsida oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada hargeysa caasimadda somalilan intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa intaynu barnaamijka barnaamij la mid a ku kulmi doono haddii allaha wadda la raalli ka noqdo sida ayaa ammaano allah